saaxiibadii isba Victor Dairi saaxiibadii isba ku xadsadeen warniyo khibrada aad leedahay jaamacad waa ku furan kartaa ma jaamacad samaysatid ee marar badan jawaabtiisa waxa ay niyo aniga intii hadda de aan qaban karo waaba ka qabtay baahda tacliinta anigu oo non profit ku shaqeynayaana gaarsiin la ahayn quality-ga maskaxdeeda ku jira laakiin hadii aan faa'iido ka raadin tago arday culayskaas in ka badan inuu ugu yimaado laga yaabo daahir intaan saaxiibka ahayn waa nin ku fiican afkaarta abuurida afkaarta yurint waa fikrada dhalintiisu waa zaa'id dad badan oo isku keena yaqaana waxaan u sheegaa dadka oo afkaarta in laga qabto si degdeg ah u baahan waaye yacni wuxuu caawa waa kuu dhalinaya habeen dambe mid kaloo keeni karaa qofkii ka faa'iidaysan kara wax badanoo ka faa'iidi kara laakiin qofkii aan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu u qaato qof dadka la yidhaahdo khiyaalkooda waa waasi marka sheekan way sheegtay hadda ka hor dad ku dhalilaya arrintaasoo leh war ninkan niyo wax u sheegaya wax socona maaha yaa sheeko uga sheegtay hadda ka hor ka dhex dhacda qoyskeena yaa yani waa la isu jawaabay nin la dhashayaa marka nin sida daahir oo kale u ahaaya nin afkaartiisu ay furan tahay marka aabbee u jawaabay wuxuu yidhi niyo waxaas aad sheegayso waa khiyaal uu yidhi mugti marka wuxuu yidhi haddii aan khiyaal jiri lahayn diyaarad miyaa la kicin lahay qofna diyaarad ma duuliyeen haddaan khiyaal jiri lahayn dad koowaad oo diyaarad ka fakeray baalala intay samaysteen ay duulaan soo lama dhihin sida cabaas ibn farnaas iyo intii ka dambeeyday dad aanaba ku dhintay oo u maqan gudoomiye daahir wuxuu ka mid yahay ambassador daahir wuxuu ka mid yahay dadka aan ku ogahay afkaarta furan caawa marka waxaa isugu darsatay oo hadaadana la weydiiyey ma siimadaa laga soo gutinayaa mise washingtona xafladiisa loogu dabaaldegaya marka waxaan dhihi dad badan oo safiiraha la magacaabee shaqa intaan leegna looma qaban inay xafladda waxay daaran tahay siimadaas agootinaysa gudoomiyaha siyaad usbeyn iyo culayska looga yaray gudoomiye dhulka aada u socoto ariga maraykanka waa meesha hadda talooyinka ugu badan oo adduunka ay yaalaan soomaaliya waxay ka rajaynaysaa in aada tallaabooyin waaweyn oo xiriirka soomaaliya iyo maraykanka hagaajiye aad qabato dadka soomaaliga ah waa dad aada u faan jecel runtooda iyo jecelkooduna in badan uusan isla filayn waxaa laga yaabaa inay ku faanaan ay yidhaahdaan waagii hebelna maraykanka saas aan ugu jawaabnay waa hebelna waaba nagii dhulka ku jiidnay waa hebelna waa nagii saan yeelnay laakiin dad badan oo adduunka ka mid ah siday maraykanka ula noolaa lahaayeen waqtigooda geliyaan marka dowladdu waxay ku dirsatay in dalka maraykanka aad ka keento xiriir fiican oo wanaagsan oo dowladdees iyo dowladdeenna dhex mara waxaa labo ah oo lagugula dardaarmayaa safaaradda aad tagtay waxaa loogu talagalay inay u khidmeydo dad soomaaliyeed safaaraduhu waxay ka mid yihiin meelaha waana ku faraxsanahay wasiir dowliya arrimaha dibadda inuu joogay meelaha muwaadiniinta soomaalida ay ugu cabashada badan yihiin ay ka mid tahay safaaradu oo safiirka iyo dadka la shaqeeya ay u haystaan qayb yaroo ayaga la siiyey inay tahay marka ayna kula dhaqmaan muwaadiniinta take it or leave it waxaan saas waaye haddaa rabtana qaado haddaa rabin ka tag waxaan ogahay aniga oon dee maahan inaan ka sheekeynayo safaarado ay ku dhegan tahay kaamirooyin oo kor laga fiiriyo oo dadka la yidhaahdo hadda saacaddan ma shaqaynayno microphone lagala soo hadlo safaaraduna waa meel sideedaba gurigii soomaaliya waay muwaadinka a iska leh shaqada muwaadinka in lagu qurxiyaa loogu talagalay marka sacaada safiir waxaan kugula dardaarmaynaa inaad noqoto kii soo qurxiya weliba waxaan aaminsanahay dadka aada u tegayso waa dad inta badan faham haysta marka haddii aada qurxiso waxay usoo laabanaysaa wanaaggaas wuxuu usoo laabanayaa dowladdaada dardaarankaas aan safiirka siinaynana waxaan siinaynaa dhammaan dadka shaqada guud ku jira askari ha ahaado xafiis ha fadhiyo shaqo kale ha ahaayo muwaadinku xafiiskaaga markuu yimaado horta qofka khidmada guud haya wuxuu u shaqeeyaa muwaadinka annaga dadkeenna dowlad u igmatay shaqada inay qabtaan
laga bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu hooseeya wuxuu mushaar ka qaataa muwaadinka. Marka in muwaadinku intuu ku yimaado xafiiskaaga adiga aada sheeko gaar ku haysatid aada tiraahdo maanta kuma qaabili kareen beri imaaw waxay ka mid tahay corruptionka. Waxaa musuqmaasuqa loo yaqaan, dadku waxay u yaqaanaa inaad lacag qaadato, inaad udaa qaadato, laakiin musuqmaasuqa waxaa ka qayb ka ah inaad shaqadaada qaban karin. Askari jidka taagan oo fududayn kara shaqada oo muwaadinku ka rabo ama meeshuu rabo ha joogee, haddii uu ku dhibo muwaadinkana waxay ka mid tahay musuqmaasuq. Marka adiga iyo annagaba waxaan iskula dardaarmaynaa muwaadinka shaqadiisu inay ka fududaato, ka qurxoonaato sidii ay ahayd meesha adiga lagu dhiibana. Dad badanaa marka waxaa laga yaabaa inay isu sheegaan dalka shaqadiisu ma qurxoone, maxaa dhibo aniga ka jira, bad meel walbo laga galo waa dhanaanay ka tahay. Diinta sidaas maaha. Adiga waxaa quseeya inaan adiga fiicnaada adiga diintu ay ku amartay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Adiga haddaad qurxin kartid xafiiska adiga aada joogto, aad fiicnayn kartid, adeeg fiican ka samayn kartid, xafiisyada kaleoo dhan oo halaysan adiga waxba kaama gelin. Ayadana waa point u yaala. Waxaana laga yaabaaba xafiiskaas fiicnaaday in baktigiisa inuu ku soo laabto dad badan oo ka mid ay beri adiga kugu daysadaan. Marka haddaaba adiga fiicnaan karto sababaa ku jirto aada u xumaato ma jirto. Sacaadada safiir waa ku hambalyeynaynaa. Assignmentiga cusubna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Shaqo weynaad soo qabatay oo aad dalka iyo dadka u soo qabatay, haddana mid kale yaa lagu sii igmaday. Haddee dadkan oo dhanna waa ku taageersan yihiin kulley, hadda Washington ma wada geyn kartid, laakiin ka soo baxa Skype iyo FaceTime. Markaad tagta xagga hana iloobin, maanaa weli ciyaalkii xaafadda iyo saaxiibadii anahay nooma fududo inaan fiisa soo qaadano oo Washington kugu dhimaadno. Adiga ruuxaaguna hadda inaad soo laabato 16 saac diyaarad xaggii xagga usii soo raato. Marka raggii saaxiibadaha la sheekaysan jirtay iyo kuwa briefinga aad kala qaadan jirteen iyo wixii Mareykanka FaceTime laga jecel yahay, FaceTime-kaas ma badin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta soo sharaftay xafladdan oo runtii dee magacyadooda iyo maamuuskooda iyo wujuudooda aan soo koobi karin. Waa habeen farxadeed. Bahda siimadna maaragtay isbeddelkaas weyn oo dee guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub inta ka dhexaysana iyaduna waa marxalad cusub oo bani aadamku uu isku cusboonaysiinay. Waa ugu hambalyeynaynaa dabcan guddoomiyaha cusub Dr. Cabdikariim waa naga maqan yahay caawa, laakiin caawa waxaa iska leh saaxiibkeen Al-Ustaadh Dr. Daahir Xasan. Congratulations, waa ku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.